A câmara não quero que tenha que correr, já. Ok. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان شعب الصوماليات يا دمان حدبعنا ذا قولها شعب جمهورية فدرالية الصوماليات waxaan rabaa inaan u sheego sida la socotaan maalmaha kan xoogaa yar qalalaasa ah ama mooshimo yimid ama soo jeedin xildhibaano sharaf leh ay soo jeediyeen oo golaha shacabka ka mid ah oo ay soo dhigeen mooshin kalsooni kala noqosho lagala noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka oo aniga ah ay soo jeediyeen waa xaq ay leeyihiin, waa xaq dastuuri ah, waa arrin xoosaadkeenu u ogol yahay, waa arrin dimuqraadiyadda iyo dhaqankaba uu ku dhisan yahay weeyaan, waana ku saxsan yihiin inay keenaan in laga qabtana xaq bay u lahaayeen, waana la qabtay alxamdulilah. Mushiga asaga ah oo aniga layga keenay waxay ahayd sida laydinku sheegay 107 qof aan sayaxnayd, laakiin waxaa ka noqotay sida la hubiyey 16 qof, 91 baa kusoo hartay, hal qof keliya ayaa ka maqnaaday. Haddaba arrintaasi ma aha arrin mushkilad ah, waa arrin u taalla xildhibaanada sida caadiga ah baarlamaaniyiinta dhan caalamka dhanba waxa weeyaan waa kala ra'yi duwan yihiin. Haddii qofka shaqadiisa xumaato ama maamulka si kale uu ka hadlaado in laysku bedeli karo ama kalsoonida lagala noqon karo waa arrin jirta oo dhab ah xaq adal in la sameeyo. Hase yeeshee waa lagama maarmaan inaan marna dastuurkii la baalmarin, waa lagama maarmaan marna in madax sharcigii aan cidna lagu turin oo la waafajiya. Mushinka asaga ah hal qof baa ka dhinaaday, saa daraaddeed marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. Waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunku u yahay, guddigii joogtana ay hubiyeen, guddoonku isku dhanna meesha ay joogeen qireen oo ay ku baareen alxamdulilah. Waxaase xusid mudan ujeedada ma aha jawaari meesha laga qaado, ujeedada waxaa weeye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa in loo fahmo, in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka 8-aad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisa gudan karin. Arrinta aan u sheegay waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka, shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, haybadda shacbigaa lagu cayaaraya qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aada iyo aada uga xumahay in lagu kaco, in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan iyada ay daba joogto, oo haddii alkuur ay ujeedadan ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya, waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrintatani. Ujeedada ma aha jawaari meesha laga lixiyay, waa ujeedada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum, jawaari waa qof beritu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga mataa awoodda ku dhegdhegaya ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaal oo kulligiin idinku codsanayaa min fadlakum ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhantihiin, burburka ha laga ilaasho golahan, shacbiga idin dhiibtay, ammaanu idinku yahay, kitaab baad u soo marteen, ujeedada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo, xildhibaanow baarlamaankaaga badbaadso. Jawaari wax uu ku fadhiya ma leh, waa shaqsi qof weyaan, xildhibaan khaalis weyaan, laakiin ha la ilaaliyo. Waxaa la dhahay nidaamka
دافورنانتا iyo wada shaqeynta iyo ra'yi dhiibashada iyo heybada aad u yeesheen shacabiga inay u leeyahay gola aad muujiseen tii hore yaan laga hoos marin in laga kormaro oo hore loo mariyo yaan laga hoos marin kalsoonida shacabiga wuxuu ku qabaa markii arrimo culus oo siyaasi ay yimaadaan inay wuxuu idin aaminsan yahay inaad xalinaysaan saad hore u soo xaliseen iyo heerka aad soo gaarsiiseen waa ku celcelinayaa xildhibaanow badbaadso baarlamaanka mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay xaq baa u leedahay laakiin ujeeddada ka dambeysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay hal iska ilaasho codkaaga dhiibo xorow ahaaw si daahfurnax loo qabto halabo arrinta kale oo haddala ii soo sheegay waxay tahay in golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay ay ka qaaday dhammaan boqol iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay cadabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keeno dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan aniga iyo dhammaan markaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin waxaan mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego taa iyada ah shacbiga ha ogaado baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay mas-uuliyaddaasi asagaa iska leh ama ciddii kale kala dambeysa oo la wadaagto asagaa yeelanaya ilaa iyo inta haddaan mooshinka ku noqdo mooshinkaasi wuxuu noqday 19 waxaa ka dhiman xaal saas daraaddeed waa mooshin jabe hase yeeshee asagoo saas sharci darro u ah waxaan ogolahay in xildhibaanada oo mooshinka soo jeediyey halkii xildhibaan ka dhinnaa inay ku soo darsadaan si haybad leh daah furan oo deganaansho leh in loo soo dhigo golaha la hordhigo sanduuqa loo dhigo hadday kalsoonida kala noqonayaan haddii kaleba meesha ay go-aankooda ku gaaraan si xildhibaannimo ku jirto xaq ku jiro oo dhaarta ay ku mareen hala yimaado laakiin meermeer kale iyo marimo kale oo markaa guracan loo soo marayo golaha shacbiga oo intaas sana aan kusoo dadaalnay in shacbigaas uu yeesho dowladnimadiisi aan dhisno ma yeelayno in la burburiyo dad ku danaysanaya iyo dan kalena annaga ka yeeli mayno haddii xildhibaanaha tihiin waa idinku celinayaa badbaadiya baarlamaankiina shaqsiga iska dhaafa baarlamaankaas ha la badbaadiyo shacbiga daraaddiis ha loo badbaadiyo dowladnimada daraaddeed ha loo badbaadiyo ha laga daayo ka danaysiga iyada ilaa iyo inta golaha shacbiga ama aniga igu soo celinayo ama mid kale loo keenayo oo aan xilka u dhiibaayo anaa ka mas-uula sida uu qabo xeer hoosaadka qodobkiisa 10aad faqradiisa 8aad ciidanka amniga sugidda goobta xildhibaanada iyo dadka meesha jooga oo dhan waxaa xilkeeda iska leh habdhowrayaasha ayaa ku cad habdhowrayaasha markay soo dhaaftaan anaa ka mas-uula waxaa keliya iga reeban qaanuuniyan iyo sharciyan iyo xeerhoosaad iyo dastuur ahaan arrinta keliya iga reeban ilaa midgaalu ka imaanaya waxay tahay anigu ma shirgudoomin karo marka mooshinkayga laga hadlayo ama mooshinkayga oo hawshiisa lagu jiro ama loo codaynayo waa iga reeban tahay sharciya inaan shirgudoomiyo markaa waxaa shirgudoomilaya guddoomiyaasha kale ama ciddii xildhibaano markaas ay u garato ayaa sharcigu sidaasu yahay ilaa iyo intaas mas-uuliyaddaas anaa iska leh oo aan ka ahayn shirgudoominta mushika aan ka ahayn aniga ka mas-uul ah oo habdhowrayaasha ka mas-uul ah guddoomin ku-xigeenada ka mas-uul ah ilaa aakhirih wax kale oo meesha ku jira ma jiraan haddii la doonayo arrintan inay nabad ku dhammaato si dastuuri ay u dhammaato si sharciga waafaqsan ay u dhammaato waa in goob oo aan meesha xukuumadda haysan oo magaciisa dhexdhexaad ah lasoo dhigo mooshinka isaga ah si daahfuran loogu codeeyo iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xildhibaanada culamaa-uddiinka dhallinyarada haweenka intii markii doorashada dhexeysay iyo xataa kuwan maxaa la yidhahdaa international communityga beesha caalamka ay ka joogaan kulligooda oo ay fiirinayaan xaq inuu u dhacaayo oo meel aan ahayn meeshan hadda ay xukuumadda la wareegto dhexdhexaad ah in la geeyo laga codeeyo loo codeeyo ilaa aakhirihi taasaan ukulnahay ha soo dhammaystirtaan halka wiil oo ka dhiman xataa anaa ka baryaaya guddiga joogtada dhammaan xildhibaanada ma aha qaanuuni laakiin waxaan diidaa in xasarad siyaasadeed la abuuro daraaddeed mooshinkii loo ogolaado anaa soo wada barbaryaaya dhammaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inkastoo uu sharci darryahay jabay in la ogolaado hal dhibaan kale inay kusoo daraan saxiixa la keeno golaha la geeyo
سدافوراً أو ما يسمر خاتلة هو كلا بحق يان لعبن ولا الشعب يقول عيبوبة والشعب يقول صومالي يقول عيبوبة تاسا يقدر دارنا حدبانو ونقول عيدنا حدبانو وجواري معها وجيدة جواري ومرين وحلودن لي هاي ولا الشعب بربرنتيسة يكلب تريديسة يصدح سنة صوصة عطة إمارتا مش برلمانك وسمدعين سيدي اللغوصة ما يسيدي برلمانكي سديدات قد عدي أخر وقد عقا قليقين مكاي لان فلين يددك على إميش اسكسي وطان وحلا دون أيوان منتها اسكا إلاشا آد بدون محسنتهين واكو كالصونا هاي قلاء شعبي حبنيجيسة إن أمرتا سيحك مدلة ودن النملة إسلام النملة إن أمرتا أريتا أردما أيان أيان كأرسانيا واكو إلنا أنيقا معها وجيدد أنيقا مرنك وحلو السعودة وجيدد وقوليه إن الشعب يقول لك كالتره بدبات البرلمان كان الشعب يقع عيبي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وي قدومي طبعاً سألكوا الديو قصاصة أنت عيدة مرعا ولوريقة حرمت الظلاة شعبك حكومة أمر رئيس الوزارو عيدة مرعا حد الوريقة حرمت البرلمان كان حال شيء لأنه عيدة كي ملتري يتوفي في بدودة أمني كما يحتوي ذا قابل السنة سيدة أردت رئيس الوزارو أول مولي أنه أمره عيدة كيكون فيها عصدة وأنه قلنا أنه كامر غاتان طليها عيدة مرعا هدي اللي قلبنا مرحونا جمهوريا دو أمره إذا ماذا قالت كسيدة السيدة أبو أنه كو شقيان تحت حاد منه إذا كان ميش اللي وريجي وإذا إلا شلسنا أطلب برنا دفاع يوم إيسي نبدأ قولا واحد جرت ميلا أن لا أقولين إن هبلا لك قولا حتى أيها عن السوق بين الكلام بدلاً إذن كي توبر كي إمدام كي إيوه الدستوري لأي حسانة بصير له إلامين أن قرنين أنت ميش لك كام حيث ما ندي أن تلك قرنين دفك السوق بين الكرية لباتك إيمانيس وحاجر إذا ما أو حتى الله صعب أو إلي ما ندى الله صعب ويس يقامنا إذن كان وإذن ندامسن حقو هولقل أين يقامنا أو ميس إذا ما أي حد ما ندى كتن سوي مركا ندام كاسي وحاو يقصيد يدبع وحاو أمني قيد نوقع بسم أمر ورص عدو وحب دورياش تنو حانو أرنا فرقين توسع إيه الددات إيه الددك أو مركا إحل دبعنا